madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku midaysan dalada bulshada bariga Afrika ee markii magaceeda la soo gaabiyay loo yaqaano EAC oo ay marti gelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa u gudbiyay codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan isaga oo tilmaamay dalalka oo muddada badan ku bixinayay sidii dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen madaxweynaha ayaa ka warbixiyay hawlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha dhaqaale ee dalkan gaar ahaan khayraadka sida macdanta xoolaha iyo beeraha kuwaasi oo Soomaaliya ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu mustaqbalka fiican gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta arko calanka Soomaaliya oo ka dhexbebanaya calamada dalalkiina waxaan rajaynayaa in uu sidaas ahaado sanadada soo socda Soomaaliya waa dal aad hodan u ahaa waxaanu leenahay khayraad macdan xoolo iyo kuwa beero taas waxaa ka muhiimsan in aanu leenahay bulsho firfircoon oo ganacsiga ku fiican ayuu yiri madaxweynaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyay muhiimadda dalkeenna iyo gobolka ugu jirta in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto daladan isaga oo xusay in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalka geeska Afrika uu yahay mid isku lamaan mustaqbalka waddamadani waa uu isku xiran yahay Soomaaliyana ma doonayso in ay culays idinku ahaato taas beddelkeedana waxa aanu rabnaa in aan noqonno dal waxtar leh oo wax ku soo kordhiya dalalka muhiimka ah sidaasi awgeed aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxa aan hortiina ku soo gudbinayaa codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshaheenna daladan madaxweynaha ayaa sidoo kale dalalka geeska Afrika uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagnaayeen Soomaaliya 30 sano ee la soo dhaafay ee uu dalkeennu la tacaalayay duruufaha kala duwan iyo martigelinta ay waddamadaasi u sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee u soo qaxay iyo guud ahaan doorka ay ka qaateen nabadaynta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixiyay in dalkeennu uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududaynta ganacsiga dalalka gobolka oo saldhig u ahaa qorshaha heer gobol iyo heer qarameed ee kobcinta nolosha dadkeenna danyarta ah ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumarka loo dhan yahay ee qaramada midoobay